بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيبا ملك السوء الدولة على ذلك الجوكتان ومركلة إيوه برنامج شيدين يتحناها يتكلسوا عطينا أيرو تي في وبرنامج كين يتحناها إنه مقال ترني هل يستكوبة جهان برشادة أرليا مانتا وحين السوء قادم دولنا حبينا أنه مقال ترني حال كيبا يسترتو كقورون سنتاي أرماها اللوء على لأيه أما اللوء على الوايي محيهين waxaan soo qaadan doonaa dhowr qodob haddii Alle yiraahdo gundiga barnaamijkeena maanta waxa weeyaan shirka ka dhacay magaalada Jigjiga ay ku kulmeen madaxweynaha dowlad deegaanka mudane Mustafa Maxamed Umar iyo qorweynta ama odayaasha gadaboorsi ee qaar kood ay ka yimaadeen gobolka Awdal qaarna ay yihiin dadkii deegaanka gobolka Xarawa arintaas ayuu maanta barnaamijkeena daaran yahay halkay sarto ka qolonsantahay oo ah qodobka maanta aan isdul taagi doono ayaan doonayaa in aan runtii ku nuuxnuuxsado mar waliba oo Alle doonayo in arin laga salgaaro ama arinta la dhiraan dhiriyo oo la helo halka ay tahay in wax laga qabto waxaa haboon in hawsha laga soo bilaabo aas-aaska oo ay saldhig u tahay taariikhda nolosha bini'aadamka sartani waxay soo qulantay muddo aad u fog tan iyo maalintii uu gumaystay dagaalkeena yimid 1948kii wixii ka dambeeyay isbeddel weyn oo mid taariikheed iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqan ayaa ku dhacay ummada Gadaboorsi oo markaasii ahayd ummad jarabaxsan oo leh hoggaan yani midaysan iyo xilbeegti iyo duqey aanan laga daba hadal dhaqan asluubaysan oo bulshada u horseeda balwaaqo iyo sareedo abaanduulayaal iyo dad geesiyaal ah oo ummadan ku meegaarsan oo meel waliba ka gufeeya halka ay dabayshu kaga soo dhacaysana goor waliba ku duula ayaa ummadan lahayd. Ummadan waxaa ku socday wax la yiraahdo hagaasin maskaxeed iyo waxa loo yaqaan dhafoor goronin oo ah in lagu sameeyo brainwash oo dadkoogii hagaagsanaa mar waliba laga horkeeno bulshada. San cadaalaha markii uu ogaaday in uu jilbaha dhulka ugu xiray ummada Gadaboorsi waxa uu ku fasaxay dad markii horeba u milqsanayay ama iyaga la noolaa ama ku hoos noolaa yacni bulshadaasi Gadaboorsi. Kala qaybintii saddexda qaybood loo kala saafay oon in badan ka hadalnay waxay keentay diihaal dheer iyo dhibaato iyo burbur siyaasadeed oo tan iyo maanta meel laga soo qabto lalaaya. Bulshadu way hadba waxa ay la timaadaa wax loo yaqaan tadawur ama horumar, waayo aadamuhu wuxuu la nool yahay hadba waxa ku soo wajaha oo ah culays. Culayskaas oo kaga yimaada dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca horumarka iyo dhinaca maxa la yiraahdaa hal abuurka iyo fakarka. Culayskaasi waxaa inta badan lagula tacaalaa waxa loo yaqaan minnimo ay saldhig u tahay, daacadnimo ay saldhig u tahay. Minnimadaasi ay daacadnimada saldhigga u tahay waa midda hooyo iyo aabo iyo dhallaan ay kuwa wajahaan wax waliba oo noloshooda adkeeya. Haddaba arintani waxay arrin isa soo taraysay ummadda Gadaboorsi waxaa ku socday milan siyaasadeed qarnigii ina weydaartay ilaa maalinka maanta aynu nool nahay waxaa ku socda hoosu dhac siyaasadeed oo baaxad weyn oo aad moodid inuu sida biyaha hoosta ka socdo oo kale ay u socdaan. In badan oo inaga mid ah waa ay la socdaan dhibaatada siyaasadeed iyo burburka ku socdo bulshadani. Laakiin qaarkood waxay u arkaan mala awal, qaarna way indhaha kala liyaan, qaarna way ku faraxsan yihiin oo iyaga qayb ka ah burburka siyaasadeed ee bulshadan haysta. Haddaba sartan qurunsan waxay leedahay wajiyo badan. Wajiyada u badan mid baan ka soo qaadanaynaa. Wajiga koowaad ee sartan inay qurunto ama boqtan in la dhayi waayo waxaa qayb ka ah nidaamka uu gumaystaha sameeyay ee ku saleysan odayaasha. Hadda ka hor ayaa oday Gadaboorsi ah oo waddankan Ingiriisku la kulmay goob 2010kii bari aan kacdoon gudnay waxaan ka codsaday inay odayaashana taageeraan, isagaana la ii sheegay inuu yahay ninka ugu qoor weyn oo aan u tagay. Odaygu wuu igu qoslay, wuxuu yiri, "Adeer, nin garaad badan baan ku moodayay, soo adigan ma ahan meel cidlaa gudaya." Waxaan ku yiri, "Hadalkaaga ma fahmin, Isaf." Wuxuu yiri, "Ma waxaad aragtay?" Wuxuu yiri, "Oday wax hagaagsan qabta, taariikhda maad maqashay."
markaasaan ku yiri dee oday wax hagaagsan qabtay dee wuu jiraaye haddii uusan jirin laakiin dee anu raadin maaye adig inta iga daysid waxaana dib ii dhegaysid iyo odayadan iyo waxaanad ka hadlayso gacan baan idinkaga baahannahay iyo taageero iyo talo wuxuu yidhi cidlaad gudaysaa haddaad oday taageero iyo talo iyo tusaale weydiiso hoog iyo ba iyo ciribgo ayaad ku dambaynaysaan oday wuxuu yidhi hawsha marka la qabtaa loo yeedhaa dabadeedna wixii waaye aragnimo ah oo uu leeyahay inbuu idinku kaabi karaa hadalka waxaan uga gol leeyahay ummadda gadabuursi waxaa hagaasiyey waa oday saddex dar ka caba maalina jabuuti darka jabuutiguu ka caba maalina darka hargeysuu ka caba maalina darka jigjiguu ka caba ummaddu hadday markaa ay sidaa ku sii jirto maxaa iman karaya odayaal baynu ka cabanaynaa wakhti jooga laakiin waxaa ku soo xiga haddaynan wax isbedelin kuwan oo sida mawjadaha iyo hirarka inta isu daba mara ciribtira oo baabi'iya oo ummaddan ka dhiga sida dinosorki baalkii la oran jiray ee iminka adduunka laga sheekeeyo un hadalkayga haddaan kusoo noqdo gundhigiisa iyo biyadhiciisa shirkan jigjiga ka socda ee mustafa maxamuud cagjar oo casuumay odayaasha aniga shaksiyan waxaan qabaa inayna waxba kasoo bixin sababo aawadood hordhac baa jira ka hor hordhaca shirka wixii laysyiri wixii lagu wada hadlay kuwaasi dib baan udhiganaynaa sababtoo ah waxbaa ka maqan arrinkuna hadduu wax ka maqan yahay ma habboona in la tabiyo dib baan udhiganaynaa laakiin saadaasha iyo sansanta iyo odoroska ayaan idinla wadaagayaa inayna waxba kasoo bixin waxaa sabab u ah dadka shirka lagu casuumay waa laba nooc dad waa dadkii deegaanka harawa ee odayaashoodii iyo salaadiintoodii iyo siyaasiyiintoodii ah oo ay tahay dadka ay inay arrinta guntaan haani guntay ka tolan tahay dadka la doonayay inay arrintan guntaan deegaanka la doonayay in loo arrimiyay dadka jooga ay tahay qaybna waa qayb soo kala dustay oo maalinba mid uu yimid oo ka yimid gobolkii awdal soomaalidu waxay tiraahdaa riyo hadday bari leeyihiin dabadooday ku dadan lahaayeen odayaasha gobolkii awdal iyo degmadii gabilay dubtay ee dubaaxiyey ee meel allaala maanta meel lagu sheego aysan jirin odayaashii arrintaasi sameeyey ayaa waxay maanta u arriminayaan oo ay talo u raadinayaan ummadda labada milyan ah ee gobolka harawo degan waa waxaan suurtagal ahayn waa waxaan suurtagal ahayn waxaa jira been yacni runta rifaysa ama run ay beeni rifayso qofka marka uu beenta jecel yahay ama inuu naftiisa been ku haasaawiyo waxuu mar walba ka hadlaa mala awaal iyo waxyaaba aan dhici karin iyo isagoo sameeya qiil raadin ah waxba nalooma ogolo iyo waxbaa naloo diidan yahay iyo waxa weeyaan ballan baa naloo qabta ballanti baa nalooga baxay afrika dhaqankeeda kuma jiro in wax laysa siiyo in wax laysu hambeeyo in wax la xeeriyo kuma jirto laakiin dhaqanka afrika waxa uu yahay nin waliba waxa uu awooddiisu tahay nin walba waxa uu warankiisa gooyo nin waliba waxa yacni gacantiisa iyo afkiisa iyo yegtiisa uu ku helo ayuubuu ku meel maraa waxa weeyaan mustafa maxamed mustafa cagjar waa kii tegay magaalada burama gaar ahaan xarunta jaamacadda camuud warka madaxdiisa ama hardhaca warka waxaa la leeyahay ballantan waxay kasoo waxaa guntay shirkii ama is-araggii camuud ka dhacay kal hore oo uu codsaday inay odayaashu u yimaadaan oo ay wixii ay doonayaan ay kala hadlaan waxaynu ognahay sohdimaa jira afrika waa la kala qaybiyey iyada oon aaminsanahay dadka jigjiga yaalla iyo dadka boorama yaalla inay isku dad yihiin haddana nidaamyo iyo system iyo dowlado ayaa kala jira marka dowladii marka ay doonayso inay dowlad kale la xaajooto waddo loo maro oo siyaasadaysan oo nidaamsan oo dastuuraysan oo la og yahay oo qoraal leh oo dhigaal leh ayaa jira laakiin lama arag siyaasi inta xeyndaab ka tallaaba odayaal lasoo ballama dabadeedna odayaal ballan ka soo xidha taariikhda laguma arag laakiin hadda waynu haynaa awdal markii uu tegey mustafa maxamed cagjar maxamed cumar ama mustafa cagjar baan usoo koobo marka uu tegey camuud
de amud iyo awdal waxa joogay siyaasiyiin gada buursiya oo digis ah oo la yaqaan xalgaha oo xirxira la yaqaan sida loo furfuro oo is afgaran karaan oo ay nigiisa hadii la doonayo in arinta marka xal loo helo hadii ay jirto in la doonayo in xal la raadinayo de ragaas la kulmi laha ma dhicin arintan marka aan leeyahay si aan hadalka ugu tuman waxba kama soo baxayaan waxa weeye oday sidiisaba wuxuu leeyahay arin ama xaalad ha noqoto xaalad la abuuro ama xaalad laga dabataga ha noqoto ayuu leeyahay laakiin odaygu hal abuur iyo curin ummad lagu hago ma leh innaga marka haddaynu marka odayaasheennii annagu ixtiraam baan weynaadaan dhallinyaradiina odayaasha laakiin iyaga ixtiraam looma hayaan sababtoo ah waxa weeye ayatiinkeenni ama mustaqbalkeenni iyagaa god madow ku riday odayaasha adeeradan ah innaga weli waxaan ogu yeednaa adeeradan waxaanu aaminsannahay inay salaadiinteenni yihiin waxaan aaminsannahay inay qoolweyntii tolka yihiin laakiin iyaga sidaa nooma arkaan iyaga waxay noo arkaan degiiranka bahalkii la yidhaahdo waxaa la yidhi dhaxal gorayo dhabad baa leh degiiranka iyo dhabadda iyo gorayada waa shimbiro kale waaweyn waxaa la yidhaahdaa dhaxalkooga saddexaasaa iska dhaxal iska suga innaga marka waxaan noqonnay degiiran iyo dhabad iyo gorayo oo meeshii loo doono lagu haldabaalaysanayo bulsho waxaynu noqonay odayaashaasi ay intay kala xayndaabteen ay kala ooteen ay magacyo iyo dhagaxaan u kala samaysteen ay ku xisaabtamaan ay maalinba in ku shaqo tagaan markay xaalada halkaa marayso ee awdal iyo degmadii gabiley aana meel lagu ogeyn oo magaaladii qadiimiga ee saylac iyo lughayo loo malafsanayo dadkii markaa arrintaasi wanjalay ee sameeyeyna ay yihiin kuwa maanta haddana inta xadka ka tallaabay doonaya inaan xal baan soo helaynaa dee abkayo waxa weeyaan waxaynu nahay runtii ay beenta rifaysay waxaa la yidhi labadaan run isu sheegin been baa u qarsoon been baan isku hasaabinaynaa been baynu isu sheegaynaa ballanteennu waa been hasaawaheennu waa been odaraskeennu waa been rajadeennu waa been sideennu marka ku noqonaynaa ummad jirta oo ka dabaalata waayaha adag iyo arrimaha iyo mawjadaha geeska afrika ka socda sideenu u noqonayna umad ka dabaalato haddaynu gebigeynaba huhaa iyo riwaayad ku wada noolna waxaan rabaa inaan ku soo dhawaado waxaa jira waxa la yidhaahdo cabasho nin dhul leh oo bad leh oo human resource dad haysta oo malaayiin ah ma cawdo laakiin maxaa cabashadan keenay cabashadani dadka gadabuursi ma qabaan cabasho laakiin dad qaas ah oo xaalad abuur ah oo ummadda doonaya in ay waqtigooga kaga lumiyaan saddex dhardhaar wax la yidhaahdo iyo saddex dar saddex dhardhaar iyo saddex dar ayaa la rabaa ummadda in waqtiga lagaga lumiyo adigu dhardhaar hebel baa taa dhardhaar hebel baa taa halkaasoo lagu gujilab xiray waad aamintay inaad dhardhaar hebel tahay wax aad dhardhaarka ku heshana ma jiro saddex dar oo kale ayaa haddana la faristaa maalin san hore u sheegay hargeysa la fadhiistaa maalinna jabuuti waa la fadhiistaa maalinna jijigaa la fadhiyaa maanta oo ah ummaddaasi markaa maxay mudanaysaa maxaa ku soo socdo ninkii la yihahdo mustafa cagshar gadabuursiga 2 million ee degan ethoobiya ama dowlad deegaanka iyagoo degan oo muwaadiniin ah ayuu yimid berina wuu bixi shalay cabdi maxamed cumar ayaa ka horreeyey gadabuursigu halkaa degan ayuu yimid wuu baxay sidaa un 12 madaxweyne ee dowlad deegaanka soo maray sidaa dheh dowladdii mingiste way ugu timid dhulka xayla salaasi milig kasii hor ilaa iyo kuna amlaag 1912 halgankii socday ummadda gadabuursi halkaasi taalle in marka loo cawdo mustafe oo la yidhahdo waxaasaa naga maqan waa arrin ceeb ku ah ummadda gadabuursi ee degan dowladda ethoobiya degan sababtoo ah canshuur bixiyaa tahay wadani baa tahay dhulka intaha la eg dhinaca gobolka degmada dambal ilaa iyo meeyse ilaa iyo harta sheekh axmed meesha harta sheekh la yidhahdo ayaa degan tahay inaad cabatid meesha ma taallo jigjiga meesha la yidhaahdo dad badan baa maanta jigjiga leh annagaa iska leh jigjiga magaca jigjiga waxa uu ku baxayo qofka bixiyey magaalada jigjiga intaa magaca loo bixin magacii ka horreeyey
buurta kaara marle iyo jigjiga taariikhda ka dhaxaysa ma garan karaan kamana jawaabi karayaan dadka maanta le annagaa jigjiga iskale dhagax dhiggii ugu horreeyay magaalada jigjiga nin dhagad buursiya dhigay macalinkii dad waxbara ugu horreeya nin gadi buursiyu ahaa siyaasigii ugu horreeyay ee ka soo baxa nin gadi buursiyu ahaa ganacsadihii ugu horreeyay ee sakadaha artenes nin gadi buursiyu ahaa dadkii noocaas ahaa ee jarabaxsanaa ee ummadda wax laga weydiinayay milan baa ku dhacay hoosu dhac baa ku dhacay hoos bay usii socdaan dowladaha imika dowlad deegaanka soo maray ilaa iyo laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey habtii ethiopia ku dhacday maalinba waxbaa kasii go-aya ciidamada mar iyagaa ugu sarreeya haystay ama police commission ha noqdaan ama military ha noqdaan kabinetka wax la weydiiyay iyagay ahaayeen dadka wax tiro kooba iyagay ahaayeen macalimiin dadka waxbara iyagay ahaayeen dadka safeega sameeya iyagay ahaayeen dowladda ethiopia waxaana ognahay dastuurka ethiopia marka laga doodayay magaalada addis ababa raggii fadhiyey ee lalahaa calanka ethiopia waa laga tanaasulayaa dastuur cusub baa ethiopia loo sameynayaa labada qof ee keliya ay ku dhex jiray laba nimankadi buursiya ahayn waadna garanaysaan war dadkii xaggee mareen dadkii dhashoodii iyo duriyadoodii way joogaan aragtidoodii iyo hankoogii iyo falsafadoodii maxaa wiiqay waxaa wiiqay waa odayaashan kolba dhan u socda waa odayaashan maalin walba siyaasiga yimaadaba loo dhiibayo jadwal ama diiwaan la leeyahay odayaashaasi gadi buursi oo hebel iyo hebel iyo hebel leh cidaan ahayn lama hadli kartid kii hargeysa yimaado jadwalkaas waa loo dhiibaa kan jigjiga yimaado jadwalkaas waa loo dhiibaa jabuuti iyo ismaba bedeshaba sideen markaa looga bixi karayaa arrintan waxay ku socotaa su-aashaasi liganka ah sidee looga bixi karaa dhallinyarada mustaqbalka leh dadka deegaanka leh wadaniyiinta ah dadka canshuur bixiyaasha ah dadka u jeelqaba degmooyin iyo gobollo inay helaan dadka in la siiyo wadooyin iyo kaabayaal dhaqaale loo abuuri doonayo ayay su-aashaas ku muqutantaa su-aasha oo ma taallo odayaasha waqtigoogii qaraar iyo macaanba soo muudsaday odayaasha hadba dar fadhiya oo ma taalla haddaad markaa aad runta diidaan haddaad hadalkayga dhibsanaysaan dee waa idinka idiin taallaa waxaa liyi dharaarba awrbaa dhaansha maalinba nin baa ummadda haga maalinba nin baa dhibta dadka ka saara nin baa talada wanaagsan iyo hadalka wanaagsan kugu garab taagan ninna waa ninka kuwanjalaya ee ku dibindaabyada iyo rafaadka iyo diyaalka kula doonayo mustafa cagjar aan ku soo dhawaada mar kale dhinac kale haddaan u dhigo oon saafo xaqiiqda mustafe waa nin ogaadeen ah waa nin maxamed suweer ah oo waa nin reer isaaqa waxaan rabaa inaan wax yar idin tuso ummadda halkaa taalle ee ooga degeenka la yidhahdo ama warro ooga laysku yidhahdo waa ummad isleh ummadda dhulkaa taalla horeyna waa uga hadlay boqolkiiba lixdan waa dad gadi buursiya mustafe waa nin isaaq maxamed suweer ah shalay waxaa ka horreeyay nin kii cabdi maxamed cumar wuxuu ahaa cabdulle maxamed suweer suweerna waa ina samaron walaalkood kale oo muuse suweerana boora muu joogaa suweerkii kale kasii qarada weynaana waa ka dhinacaa shisho jira ee maanta dee reero kale ka mid ah ee dhinacaa dee gabileeyo waxay ka shisheeye jooga war ummadda haddaynan siyaasad aydan doonayn inaad kula qaybsataan ummadda haddaynan doonayn inaad taariikhdiina wax kula qaybsataan dhalasho iyo wada dhalasho iyo walaalnimo iyo dhiig baa jira oo aad wax kula qaybsan karaysaan nin walaalkaa oo isleedihiin oo waayaha iyo waqtiga uu idinkala xayndaabay oo insurance ama caymis kala duwan maanta aad kala gasheen haddii waad u geed dhigan kartaa waad oon kartaa war waxaasi wax waad ugu qaldato walaalkay baa tahay haddaad siyaasaddii aad u aragtay aad ka dhacday ood siyaasaddii ka baqanayso haddaad guluf iyo inaad wax la labto aad diidan tahay war wada dhalashaa jirta mustafa cagjar waa inankiini cabdi maxamed cumar inankiini buu ahaa kuwa kasii horreyna waa inamadiini bay ahaayeen beelaha kale ee jidwa bartire barkii waa niman samaroon ah abasguul sidoo kale barkood waa samaroon war dadka waa dadkiini dadkan waa dadkiini haddaad dhinaca kale ugutaan tolmooga waayo cabdalla waayo reer maxamed waayo makaahiilka doolo degan waayo dadkan waa dadkiini weeyaan marka ama taariikh dadka wax kula qaybsada ama wada dhalashii dhiig wax kula qaybsada ama siyaasad wax kula qaybsada hadal looma baahno ninka jigjiga jooga
dantiisa waxay ku jirtaa ninka reer jigjiga inay wax wada cunaan oo wax wada qaybsadaan, wanaag iyo xumaanba. Danta ayaa dadka ay hayin u yihiin, bini'aadamka hayin wuxuu u yahay danta. Dantaada waa inaad garanayso. Nin tolkaa oo inadeerka oon kula dan ahayn baa jira, oo ka aragti duwan, oo ku wanjalayo, oo ku dilayo, oo ku haamaya, oo dhabarka kaa tantoomeynayo, iyo nin aan kula tol lahayn oo isku dantiyin baa jira. War dantaada dantiina raacda, ma ahan inaad hoos u yeestaan boqolaal iyo boqolaal aqoonyahana ahaa jooga jigjiga. Mujtamaca jigjiga degantaka ugu badan waa gado buursi, laakiin busto qoyan baa saaran. Bustaha qoyan iska rog. Abasguul waa walaalka, Jidwaaq waa walaalka, Yabare waa walaalka, Ogaadeen waa walaalka, Geri waa walaalada, Madigaan baa degan, waxaa degan Sheekhaal baa degan, Madaluug xoogiisa degan oo dusha sare markii la aado Xaado iyo Bambaas ilaa ay halkaasi Geelwaaqle iyo Cidol baa degan. War dadka dhulka degan waa walaalada, war dadka wax la qaybsada. Ka baxa hadalkan ah waxba nalooma ogolay, wax nalooma diidano. War isa soo mutax Xasan Suxufi, waa ninka jijiga kasoo baxay codka aan lagna helay. Sidaa Xasan Suxufi uu ku waayay codkiisa iyo xuquuqdiisa, wuxuu ku waayay idinka ayaa wanjalay, oo uu tolka idin haystay ayaa wanjalay, oo dad kale ka raacay. Haddaad boqol dhalinyaro ay maalinta Xasan Suxufi dhinac istaagaan, xaqiisa maanta wuu heli lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay war dhulka intaa la eg baad degantihiin, wax soo saar baad leedihiin, dhaqaalaad leedihiin, hantida intaa la eg ee maguuraanka aad leedihiin, canshuurta intaa la eg baad bixisaan. Dhulka muunada leh ee lagu faano ee wax soo saar kale waa dhul gada buursi. Aqoonta lagu faano waa aqoon gada buursi. War had maad ka faa'iidaysanaysaan hibadan Ilaahay idin siiyey. Iska ilow ninka awdal iyo gabilay ku nool, waayihiisa kaa meel ku tabray oo haysta, isagaa ka dabaalan. Iska ilow ninka Carta iyo Jabuuti iyo Cali Sabiix ku nool, waayihiisa kaana haysto oo gumaysiba halkaa ku jilba xiray. Adiga taada ayaa ku haysatay, taada wax ka qabo. Odayaashan adeeradan ee kolba xadka dhan u tallaabayana waa in aad sharci kasoo saartaan, waayo sharci waa adag, waa inaad kasoo saartaan. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadaya odayaashan adeeradaya ayaan mar kale la hadlayaa. Saan hore u sheegay, annaga ixtiraam baan weli u haynaa, laakiin maalin baa iman oo ixtiraamka naga dhammaan, maalin baa iman oo ixtiraamkii naga dhammaan, oo ay iman qumayo xorta in odayaasha jar laga daadso. Maalin baa iman waxaanu leenahay waqtigiini intii aad qaadan karteen waad qaadateen, cadowgaad noo loogteen, muunadeenni iyo martabadeenni baad baabi'iseen, maqaamkii iyo sharafteenni baad hoos u dhigteen. Weli waxaad doonaysaan hadba meesha wax ka bidhaamaan, hadba meesha oog ama iftiin yar ka baxo inaad bakhtiisan. Ma soconayso raggii shalay ugaaskeenna dabxay ee doonayay inay dilaan ee wanjalay ayaa raba inay yidhahaan dangada buursiyaan wadnaa. War runta maxaad isugu sheegi laadiin? War ninkii shalay dhibta geystay baa maanta le waxaan rabaa inaan ummadda wax u qabto. Maxaa loola xisaabtami laayahay shantii nin ee shirqoolka ugaaskeenna dhigtay ee gada buursiyo dhan dishay? Maxaa loola xisaabtami laayahay oo weli lasoo horbadaa loo leeyahay xal bay keenayaan? Nin baa laga hayaa, maanaa waalan misacadan baa laga haysay. Nin kalena wuxuu yidhi hasha mangteede gaday ma masaar bay liqday, ma faas bay liqday. Hal mid geel jira oo faas yaro dhiliq ah meel ku dhacday liqday ayuu hashi ka yaabo, kolbadhana u carare soo biyo iyo baadba diiday. Haddaba waxaan leeyahay oon kusoo gunaanadayaa shirkaasi wax kasoo baxaya ma jiro, sababtoo ah maxay tuli murtida carbeed maxay ahayd carabe way heshiisay, waxay ku heshiisay inaynu weligeed heshiin. Odayaashani waxaa ka go'an qof kasta oo gado buursiyo han iyo himilo leh inay baabi'iyaan, inay meel kasto dab suraan, inay meel kasto iyaga wax laga weydiiyo. Adduunka kama jiro dhaqan Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed oo ma jiro odayaashooda ay magaalo kasta ama gobol kasta maraan, ma jirto. Oday walba meel buu ku igay, meesha uu ku meydhay buu ku engejistaa. Laakiin oday meel walba ku meeranaya, meel walba ku engejisanayo, innagoon baa ka jirna. Dhalinyaroy, dhalinyaroy idinka idinla hadlayaa, war haddiidan arrintan wax ka qaban, war haddiidan arrintani ka arrinsan, war haddiidan arrintani idan odayaashan idin geed isaga xirin, wallaahi waxaad maqli doontaan in laga sheekeeyo ummaddan gada buursi. Halkii ay Madiinla iyo Maraacada martay, halkii ay xarlo mareen ayaa laga sheekeen. Dad gada buursi la yidhaahdo ayaa geeska Afrika deganaan jiray ayaa laga sheekeen. Intaa ayaan kusoo afmeelayaa barnaamijkayga kooban. Wixii talaa iyo tusaale waxaad nagu soo hagaajinaysaan airotv@gmail.com. Qaybaha dambe waxaan kusoo qaadan doonaa wixii shirkaa kasoo baxa insha allah.
on haddaba sii sheegan inay waxba ka soo bixin, laakiin dadku waxay jecel yihiin mala awaalka iyo waxa lasoo dhoodhoobay iyo hadallada miiska hoostiisa lagu soo kala saxiixday iyo waxa aana muuqan in ay dhagahooga maqlaan. Laakiin dhagahaaga waxaa u fiican caafimaadna ku jiraa in aad maqashid xaqiiqda dhabta ah ee meesha taalla. Khayr baan idin rajaynayaa dhammaantiin.